dowladda waddanka Kanada ayaa sheegtay inay dib u soo ceshan doonto dhowr tan oo qashina oo ay sanada ka hor maraakiib ugu rartay isla markaasina ay u dhoofisay dowladda waddanka Filipiin arrintaasi oo keentay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhaxeeya labadaasi dal go'aanka ka soo baxay dowladda waddanka Kanada oo ku dhawaaqay wasiirka deegaanka ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha dalka Filipiin uu amar ku bixiyay in qashinkaasi dib loogu celiyo dowladda waddanka Kanada dowladda Filipiin ayaa dhowr jeer oo hore cabasho ka muujisay qashinkaasi oo dalkeeda la keenay intii u dhaxeysay sanadihii 2013 ilaa 2014 shirkad gaar loo leeyahay oo ay dawladda Kanada u xil saartay in qashinkaasi dalkeeda dib loogu soo celiyo maalmaha soo socda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kanada ayaa maalintii shalay ahayd sheegay in dawladda Kanada ay bixin doonto gabi ahaanba kharashka ku baxaya dib soo celinta qashinkaasi oo la filayo in dhammaadka bisha dambe ay la soo wareegi doonto dawladda waddanka Kanada xukuumadda waddanka Filipiin ayaa usbuucii la soo dhaafay u yeedhay safiirkeedu u fadhiya Ottawa ee dalka Kanada kadib markii ay dawladda Kanada ay suurtagelin weyday in qashinkaasi ay ku celiso dalkeeda waqtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay oo ku beegnaa 15 bisha May sababo la xiriira dib u dhacaasi ayaa madaxweynaha dalku waxa uu amray xafiiska arrintaasi khuseeya in shirkad gaar loo leeyahay ay u xil saaraan in qashinkaasi dib loogu soo celiyo xukuumadda dalka Kanada ayuu yiri Salvador Panela oo ah afayeenka madaxweynaha dalka Kanada haddii ay dawladda Kanada diido inay dib u soo qaadato qashinkaasi waxa qashinkaasi aanu dhigi doonaa xeebaha dalka Kanada ama meel u dhow xeebaha dalkaasi Duterte oo aad ugu caan ah hadallada kulul ayaa bishii la soo dhaafay ku hanjabay in qashinkaasi uu dib ugu celin doono dalka Kanada waa hadiiba uu yiri ayaa arrintaasi wax heshiisa laga gaari waayo xukuumadda dalka Filipiin ayaa sheegtay in qashinkaasi oo hadda yaalla dekad ku taala magaalada Mindanao lagu soo calaamadeeyay inay yihiin waxyaabo caag ka samaysan oo la doonayo in dib loo farsameeyo qashinkaasi ayaa xukuumadda dalka Filipiin ku sheegtay in uu u badan yahay waxyaabaha laga qaaday guryaha ee sida cunada soo hadhay iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah baaritaan sanadii 2015 lagu sameeyay qaar ka mid ah kontinerada ayaa lagu ogaaday in waxyaabo aan kiimiko ahayn ay ka buuxaan kuwaas oo u badan qashinka guryaha iyo sidoo kale kuwa wadooyinka laga soo ururiyo dowladda waddanka Filipiin ayaa sheegtay in kontinaradaasi ay ciriiri ku keeneen dekedda Mindanao isla markaasina ay halis ku yihiin caafimaadka shacabka dalkaasi inkastoo qaar ka mid ah kontinaradaasi qashinka ka buuxaan lagu gubay meelaha qashinka lagu ururiyo haddana inta badan qashinkaasi ayaa yaal dekedda Mindanao sanadii 2016 maxkamad ku taala dalka Filipiin ayaa amar ku bixisay in qashinkaasi dib loogu celiyo dalka Kanada kharashka ku baxayna ay bixiso dowladda dalkaasi isla sanadkaasi dowladda Kanada ayaa wax ka bedeshay sharciga dhoofinta qashinka si mustaqbalka aysan u dhicin arrintan oo kale wararka sar wararka telefishinka Star Hargeysa.